السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتم وناكسن داود يا شيخ نقيمة هي قدر أنت نجا مضمل والبوجوكتان كسر دواد حبنتا فرنقينتا أو هذا هنا كلا أدوغا برتين برتين خذ بحسب بدن مال البيا ذي كوسوق بنا ما خذ بالله وخذ بانسدي كرنا داود يا شيخ إنه أدبو حس قلنا يا خذ بكم أنت أنا أجهل دنو حياي برشلونة لعج كستو سوق يجلسو كما هليسو جمينوس ليغا إن بدانو كميدا عشاق دا كوحدو كبادا عكتا بلغرانا وحلقا يابا عوان كاسين سويديان عوان كاس محيو قدن ليها اما محيو قدن ليها دوني دعيارات يوبني سيرهدان لكن عوان كاما هانيغا هذا الكيغا اي كريستيانو رونالدو ياييري dhowr qaybood marka ayaan rabaa inaan kaga hadlo arinta ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona iyo kooxaha lamidka ee suuqa faraha badan lacag faraha badan geliyay iyagu in maxay Champions League lacag ugu la yihiin ee Ronaldo hadalkiisa maxaa karuna miyey iyadu qabanaysa kooxda kubadda cagta Juventus hadalkii isagu yiri iyo waxyaabo badan oo ku saabsan hadalkii Saruq Madeira iyo naadiga kubadda cagta ee Barcelona maxaa u sababa in Champions League tan iyo waqtigaas ay san ku goolaysan daawad waxaan ka codsanaynaa subscribe tartan waad si shar gareysan saaxiibadeena la wadaagtaan muhiim ayno tadawadiyaal inaad like nagu dhiirigelisaan aad baan ugu mahadsantiin daawadiyaal Saruq Madeira saadi la soo dhaafay wuxuu wareysiyay boo television laga leeyahay wadanka Portugiiska sidoo kale warkiisa waxa xigta dhamaan warbaahinta kala duwan ee caalamka in kuwa talyaaniga kuwa Spain kuwa Ingiriiska hadafkuna waxa la lahaa Saruq Madeira hadalkiisu tabaan waxa xidigo in dunida kubada cagta wax badan ka sameeyay ninkan wuxuu ka hadlay markii ugu horeysa ku biiristiisa kooxda kubada cagta Juventus iyo waliba sidoo uga soo ciyaaray koobab kala duwan Europe uga guuleystay gaar ahaan Ingiriiska Spain iyo waliba koobab kale Saruq Madeira waxa uu sidoo kale sheegay isagu inuu doonayo inuu ku guuleysto Champions League sidoo kale dhamaan kooxaha waxa kale inay doonayeen inay ku guuleystaan laakiin wuxuu sheegay in taasi ma habu yiri degdeg iyo waliba qaab nooc fudayd ah in iyagu kooxaha ay ku dhaqmaan sidoo kale wuxuu ka hadlay naadiyo dhowr ah oo lacag fara badan suuqa geliyay ee Paris Saint-Germain iyo waliba Bayern Munich iyo Barcelona kala tusaale ugu soo qaatay wuxuuna yiri in Barcelona kuma ay helaysan lacag kasto suuqa aad gelisaan Champions League marka wuxuu yiri wuxuu ka hadlay lacagaha fara badan ee xisaab la'aanta ninka sidoo kale rikoorro badan ayuu ka sameeyay isagoo isku arkay kan ugu fiican rikoorrada markaan raba hadalkaasi inaan ka hadlo marka ugu fiiriyo horta Ronaldo mushkiladiisu waxay tahay kalmadda la yiraahdo ana ama aniga ayaa yiri mar waliba waxa darkiisa aniga saana aniga laakiin laabinta kale xitaa Pele oo kale Messi oo kale laabinta la barbar dhigo kama arkaysid inay yiraahdaan anaga ayaa saasa waa laga yaabaa way adag tahay Messi aniga ayaa ugu fiican inuu yiraahdo waxay kala wara daaha gadaashiisa oo laga tilmaamayo askaalkeeda laakiin way adkaanaysaa tan labaad mowduuceena Cristiano Ronaldo miyey Champions League la iibsan karaa marka ugu horeysa kooxda kubadda cagta Juventus aan ka bilaabo Juventus waxay soo iibsatay Saruq Madeira Cristiano 100 milyan ay ka soo baxay hadafka looga gol lahaa waxay ahayd in Champions League ay ku guuleystaan waa sax Juventus ee mashruuc kale dheer ay dhiseyso waa sax mashruuc sanado badan qaadanayay dhiseyso mashruucan in muhiim u ah dhanka dhaqaalaha iyo waliba naadiga kubadda cagta ee horyaalka wadanka Italiyaaniga iyo waliba Juventus intaageeral far badan ay ku heshay dhaqaalaha uga sameeyso door weyn Cristiano inay ku lahaa laakiin imaadinkiisa haddana muhiimadu waxay ahayd Champions League isaguna ku guuleysto marka laga hadlayo marka lacag 100 milyan isaga lagu soo iibsaday oo isaguba dhinac ayuu ka soo galaya sidoo kale Juventus sidoo kale dhinac ayuu ka soo galaysa maadaama kooxaha raadinaya ay ka mid tahay animada PSG marka aad fiirisid lacagaha fara badan ee suuqa gelisayadu PSG mushkilada haysata iyo waliba kooxaha lamidka Barcelona aan uga gudbo sababtoo ah waxaad moodaa in iyagu qayb isaga mid yihiin jawaabtooda Barcelona laba mushkiladood ayaa haysata oo isoo ugu guuleysanaynin hadalka Ronaldo uu run ugu noqonayo sababtoo ah fiiri kooxad keentay adiga Philippe Coutinho oo heerkii ugu sarreeyay inuu ka joogo kooxda kubadda cagta ee Liverpool sidoo kale Borussia Dortmund oo xidiga baniga cajiib la sameeyay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ninka la yiraahdo Ousmane Dembélé oo hadda sidoo Barcelona ku yaad u jeedaan Coutinho mabdic ku ahaa baniga cajiibka sameen jiray kooxda kubadda cagta Liverpool sidoo ku yahay Barcelona waad u jeedaan marka waxaa soo dhil 160 milyan iyo 180 milyan lacag 300 milyan ka badan ayaa halkaas ku baxday sidoo kale maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaad moodaa maamul xun iyo tababare ka aradan afkaarta ayaa isku helay mushkiladda marka waxay tahay laba hal dhinac xitaa hadii uu Ronaldo lahaa
oo iyadoo kooxda kubadda cagta Barcelona oo kale maamulka u fiicnaan lahaa iyo keedka xidigaha akadeemiyada sida La Masia ka soo baxa in fursad la siiyo iyagoo ay noqdaan kuwo baniga cajiib ah sameynaya laakiin ma jiro maskax horumarinaysa akadeemiyada oo maamulka ayaa ah maamul liita aan garanayn kubadda cagta si lacag loo xisaabiyo mooyaane si la mid ah tababaraha ma laha afkaar cajiiba sida Klopp oo kale sida Guardiola oo kale iyo Kike Setién xitaa Valverde ma gaara leedahay macalinka Real Betis oo soo leelin jiray dabcan sidoo Betis ka dhiga wa daragteen macalinkaasi Kike marka afkaartiisa ninkan waxa dareemaysaa marxaladaha adag marka la gaaro maaha nin mubdic ama cajiib ama bandhig qurux badan la iman kara marxalada adagna isagu waxa daysa mar qura ayuu jabaya marka kooxda kubadda cagta Barcelona maamulka liita ayaa sabab u ah inay kala garan waayaan xidigan ka ku haboon kooxda kubadda cagta Barcelona sidoo kale waxa darkaysaa Griezmann ayaa la keenay kooxda kubadda cagta Barcelona. Griezmann wuxuu boos ka ciyaaray isla booska Lionel Messi Atletico Madrid markaan fiirinaa ka hadalno. Ma jiro bedel toos oo Luis Alberto Suarez ay qabaan. Hadda marka aad fiirisid kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Real Betis ay ciyaari doona Barcelona, ma jiro xidig lagu bedelo Luis Alberto Suarez. Griezmann kulankii ugu dambeeyay waxay noqotay in isagu garab uu ka ciyaaro gar ahaan garabka bidix. waxaad aragtay sida uu xirxirnaa xitaa midigta dilageen la waxaad arkay leedahay xarakada uu sameeyo Griezmann marka waxay noqotay isagu inuu joogin waxa halis ah marka Griezmann inuu noqdo heshiis kale oo fashilmay marka lacag fara badan oo suuqa geliya hadii maamulku uusan garanayn sida ay ula tacaamulaan ma hadii uusan macallinku garanaynin xidiga la keenayo iyo booska ugu ciyaari karo iyo Barcelona wuxuu ku soo kordhin karo waxay tahay lacag kasto kooxda ay geliso macni maxmeena ma sameeyayso marka Ronaldo hadalkiisa waa saxo laakiin maaha ka xidiga ahaan xidiga ahaan way fiican yahay xidigu waa xidigi laakiin mas'alada ayaa waxay tahay maamulka ayaa mushkilad ka jirta maamulka ayaa ah mid liita maamulka ayaa ah maamul aan horumarin isla markaana wax badan xaaladiisa laga fahmayo sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona waxa darkaysa in maamulkeedu oo kale afkaaro dheeraad ay waliba la tashi badan u san jirin Jose Mario Bartomeu ayaa ku qancaya waxa laga yaabaa inuu san la tashan xogaynadiisa eriga bedel iyo waliba kuwa kale la hadlo ee loo keenay xidiga laakiin afkaarta noocaas ah waxay tahay afkaar aan lagu dhisi karin koox afkaar xaalad adag maraysa kooxba adda Barcelona kale marka fiirisid sanada badan kuma guuleysan sanadkii hore Messi wuxuu u sameeyay wadarkiisan wax kasta oo uu qabtay in lagu guuleysto koobka laakiin haddana ma aysan gaarin heerkii kooxda kubadda cagta Blaugrana marka Barcelona mushkiladda Ronaldo uu ka sheegay waxay tahay waa mushkilad guud oo kooxda kubadda cagta PSG haysata kooxda kubadda cagta Bayern haysata PSG hadda markay Neymar qaadanayeen lacagtaas Neymar ay ku qaateen Kylian Mbappe iyo meeqa kale oo goysibaad garanaysa koox xoogan oo banig cajiib ah sameyn karta ayay iyagu yibsan kari lahaayeen sidoo kale way ogaayeen in uu isagu yahay dadka xidigaha reer madax la yiraahdo ee madaxa waalan oo markay doonaan go'aankay qaataan iyagu la goynayo qadarkiisa Neymar wax waliba wuxuu u sameynayaa inuu baxo marka waxa darkaysa been walba wuxuu la taagan yahay telefishinada goolkii uu quruxda badnaa wuxuu ahaa ki Barcelona uu dhalisay PSG kana la isaa akhirki guushii ugu fiicnayd waa TV yaani kooxdi ayuu baahdilaya maalin walba la soo taagan yahay waxaas uu idil wuxuu u sameynayaa marka inuu baxo marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona mushkiladeedu iyo waliba kooxaha kale ista waxay tahay macallimiinta oo iyagu ay noqdeen kuwa kaliitaga afkaar ahaan iyo maamulka oo noqday maamul fashilan isla markaana aan garanayn qaabka uu la tacaamulaan billaahi koox aan haysan weeriyahan toos oo maanta Suarez lagu bedelo ee Griezmann keenaysa oo weeriyahan toos ah oo cajiib ah miya la keeno oo Griezmann waad keentay okay muxuma sidee rabtaa inaad ula tacaamusho oo aad keentid sidoo kale Guardiola kale waqtigii uu joogay xitaa David Villa jooga iyo xidiga kale weerar jooga ayaa la tacaamulay Messi weeriyahan toos ah inta laga dhigo ayaa Messi lagu shaqeysan jiray laakiin hadda malaha Valverde ma noqonayo Guardiola Valverde ma noqonayo sadaradeed ma jiro macallin afkaar la oo la dhaqmi kara xidigaha soo idil aad kooxda isugu keentay marka waxa keenay Coutinho ma aha shakhsiyadiisu inuu xun yahay ama inuu fashilmay laakiin mushkiladda doorka macallinka iyo waliba maalinba meel laga ciyaarsii iyo waliba isaga ayaa sabab u ah marka la geeyay Griezmann kulanka san qaabka liita uu ku soo muuqday kulanka xiga halkeeb uu ku soo muuqan doonaa oo la geyn doonaa waxa noqonaysa
marka maalinba marka duureeyso xidigi isagu inuu lumo mustawiisana oo soo dhaco marka dareenka warbaahintan uu ku soo jeeso isla markaana la bunbuniyo leeyraado marka su'aasha suudinta mudana waxay tahayba Griezmann miyuu noqon doonaa Coutinho labaad oo waa u fashilmi doona si la mid ah Coutinho kale maadaama macallin hormariyo uu sanaysan maamul ka aradan afkaarta kubadeedna iyagu ay joogaan halkaas taageerayaasha kooxda kubada cagta Barcelona iyo kuwa kale nagu reebay fi commentiga hadii aad u arkaysan heshiiskaasi Griezmann in Barcelona ay ka faa'iideysan karto ama macallinka Ernesto Valverde soo buu noqon karo inuu fashilmo oo Coutinho labaad uu noqon karo fi commentiga nagu reebay adba fikirkiina aad u maasanid daawadaal subscribe saara si share garee saaxiibadina la wadaaga salaam muqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muqaal soo gelinno aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena si share garee sidoo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook Twitter WhatsApp Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha tube